Coba deh kamar bang. Abbas Iman Usman waa wiil 18 jir ah dhawaan ayaa lagu baahiyay baraha bulshada muqaal ku aadan isaga oo ka xiran lugaha iyo gacmaha isla markaana loo soo bandhigay dadka iyagu isticmaala baraha bulshada waxaan la tilmaamay in dadka xirtay ay ahaayeen nin iyo xaaskiisa oo ku eedeeyay in uu ka xaday alaab qiimaha lagu qiyaasay ilaa $300 waxaa la tilmaamay in iyagu si sharci darro ah gacmahooda ay ugu fulinayeen xukunka wiilkaasi balse booliska ayaa arintan soo farageliyay iyada oo ciidamada booliska degmada Holwadaag ay tageen goobtii uu ku xirnaa wiilkaasi waana ka soo kaxeeyeen waxana ay keeneen xarunta waxaa la xiray hooyadii ku kacday falka la xiriira xariga wiilkan sida sharci darrada ah loogu gistay mid ka mid ah nabadoonada beesha uu ka soo jeedo wiilka oo ku sugnaa degmada Holwadaag gaar ahaan saldhiga Holwadaag ayaa waxa uu sheegay in wiilkooda loo gestay dhibaato xoog leh isla markaana la jirdilay waxana uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka rabaan cadaalad marka insha Allah ninkan aad u jeedaan 8 maalmood aan raadinaynay ninka hadduu waxa leeyahay hadda ku leeyahay wadanka hadda dawladda ka jirto waxa ka jira talee saldhiga ka jira marka ninkii si loo raadinayo markii dambe waa la aragnay shalay 12 saac bar marka aragnay meesha tagnay ninkii oo silsilad ku xiran oo meel cidla oo roob iska daayay meeshan tagnay marka waxaan weydiinay ninkii oo ninkan haystay marka odaygo meesha soo istaagay anaga haysano waan idhaahay hadda wiilkan maxaa saa u gashan wayn marka waa weydiinay marka ninkaas lacag uu naga qaba hadii lacag qab idinka qabaan waa saldhig ila geysiin oo meesha la sheego oo anagana loo yeero marka ninkaas saasaa laga rabaa intaas laga hadaan sooma fiicno waa adiga markii dambe aad qoraalkaan ugu dhacday marka ilaahay khayr siiyay taliya saldhig iyo kulli meesha subaxdii meesha ayaga tagay galabtii ninkii iyo dadkii meesha ayaga keenay ninkan wax alla wixii laga rabo waa bixin diyaar aan lahay laakiin dhibaatadii isaga lagu sameeyey 8 maalmood oo xurriyad la'aana silsilaa lagu xiray roobaa ku da'ay xataa raashin lama siin waa la garaacay dad badanaa noo sheegay hadda waxaan rabnaa hadda wixii isaga laga rabo oo isaga xaqiiqaha la og yahay waa bixinaynaa laakiin dhibkii la gaarsiiyey waxaan ka codsanaynaa taliya saldhigga cadaaladaan ka rabnaa anaga xoolahaasna haddii la sheego oo markhaati loo helna diyaaraan nahay laakiin dhibkii isaga loo geystay iyo xayiraad 8 maalmood waxaan ka rabnaa taliyaha saldhigga degmada Holwadaag afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dadku iyagu gacmahooda ay ku filinayaan xukunada iyadoo la heli karo in booliska loo soo gudbiyo dambiyada la xiriira xatooyada iyo waxyaabaha la midka waxaana uu tilmaamay in dadkii ku kacay falka xariga wiilkan loogu gestay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha in la horkeeni doono cadaaladda isla markaana tilaabo laga qaadi doono waxaa wax laga xumaada ah waxaa wax laga naxa ah in hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ay isku waafaqaan in muwaadin Soomaaliyeed oo nool in inta silsilad lagu xiro geed lagu xirto lana yiraahdo wuxuu cunanayaa la siinin wuxuu cabanayaa la siinin ayada lagu eedeynayo waxyaabaan xaqiiqo loo haynin oo aan la baarin waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee 8 beri katiinada lagu xiray ee lagu xiray meesha cidlada ah qabowgii roobka ku da'ayay dhibaatada la gaarsiiyay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyay waxay talaabo degdeg ah ka qaadeen qoyskii arrinka ku kacay waxaana la keenay saldhigga booliska oo hadda ay ku xiran yihiin dhibanihiina waa midka u jeedaan duruufaha adag ee ka muuqda waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ganacsatada gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba way dhici kartaa in la arko shaqsi wax xada wax dhaca wax dila laakiin waxaa xaq u leh shaqsiga inuu xiro ama la geeyo xarunta booliiska saldhig booliis rug booliis ama sarkaalka booliiska ee kugu dhow askari kasta ee booliisa ee hareerahaaga jooga wuxuu u taagan yahay ee hooyaadkii iyo harsigii uu ugu tagay inuu kuu adeego waxaan xaq uu kugu leeyahay wax walba aad dhibsanaysa inaad ku wargeliso adigoo geyn kara saldhigga booliiska 10 talaabo kuu jira
adigoo geyn kara rugta booliska laba talaabo ku jirto in muwaadin Soomaaliyeed intii lugu gacan ka xirto aad geed ku xirto waa dambi adag oo aan u horgeyn doono maxkamadda cadaaladda si loogu qaado falka guracan ee u geystay muwaadin kasta ee nool wuxuu xaq u leeyahay in la dacweysto waxna dacweysto laakiin waa goobta laga dacweyn kara waa saldhig booliis oo xaq u leh inuu dacwadaas qaado una u gudbiyo xeerraalinta iyo laamaha ku shaqada leh mana aqbali doono dib dambe uma aqbalayno in shaqsi Soomaaliyeed uu shaqsi Soomaaliyeed sidii xayawaanka intii lugta ka xirto uu guri ku dhex xirto cidii lagu arkana wixii hadda ka dambeey talaabo adag ayaa laga qaadi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku wargelinayaa arrimaha noocaan ah inaysan dib dambe u soo laaban cidii lagu arkana ay ku cibri qaataan kuwa maanta fuliyay nidaamka noocaan ah nidaamka noocaan ah waa nidaam aan xuquuqda aadanaha raad ku lahayn waa nidaam islaannimo aan raad ku lahayn maana ku fikiraynin xitaa inay hooyo Soomaaliyeed samayn karto nidaamka noocaan ah waxaan leenahay dadka noocaa ku fikiray waxaad wajihi doontaan tallaabatiina ka adag ee aad ku waantoobi doonaan waana mahadsantahay Zakari Axmed Muuse TV Shabeellaha Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha